falaqaynta arrimaha bulshada caawa barnaamijkiina wuxuu diirada saari doonaa ninkaad arataan oo beryahan wuxuu naga barta ma garan karnee jileec miyuu nooga arkay ninkaas oo aad arkayso inuu isaga aad moodaaba in beryahan annaga shaqo naga dhigtaba markuu baarlamaankiisa hor yimaado balse caawa asaan daraan dhigi doonaa kolleyba qaab baan u macnayn doonaa dad bulshada nala falaqaysa barnaamijyadeena oo ku xiran s w t v somaali dina t v-na in sha allah adigkuna falaqaynta qayb baad ka ahaan doontaa sida aalaba barnaamijkeena maxaan ku yidhaha falaqaynta iyo faalada barnaamijkeena falaqaynta iyo faalada arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda caawa waxaanu falaqaynaynaa marka axmed abid ninkan aabal wuxuu naga arkay beryahan annaga unbuu durba noo tumana shaqaan anaga ahaynba ma yeelan ninka isaga aha ninka axmed abid ahaa shaqaan anaga ahaynba qoorta ma uguma jirtaba waxaad moodaa markuu hadlaba inuu annagana nagu soo hal qabsanayo ood arkaysa annaga inuu marwalba dekadeeni dekadaha soomaa dekad uu ku waashay dhulkeeni dekadihiisi inuu ku waashay horta ilaahay waxaan ka baryan in meel kale balaay ka siiyo oo fidna uu ninkaanu maageeya inuu ahaata laakiin waa macnaysanayna insha allah balse aan u kala dhigno insha allah horta marka horeysa arrimo siyaasadeed oo asiga xaggiisa haysta mararka qaarkood xallihi karaa dadka etoobiya ayuu iska jeedina waa la odhan karaa mar waa la odhan karaa mar kale waxaa la odhan karaa ma ahan intaas keliya damca uu sheega waa damac weligood soo jiri jiray oo damca ay qabaan waay tahay mar kale waxaa la odhan karaa mar kale waxaa la odhan karaa damcaani damac ma aha kaas keliya damcaani waxaa la odhan karaa isana inuu yahay mid maaragtay ii sheeg ee waddamo kale ku jeeda laakiin annaga lafteena nagula soo hala qabsana oo waxaa laga yaaba eritrea inuu hadda lafteeda ku fooraro oo ay markaas iyada afka soomaali lagu qabsanayda mar haddaad fiiriso dekadda sayla waa meelaan horta agab iyo midna aan lahayn warbixin markii laga diyaariyey arrintan ayaan rabnaa barorta inaan qaada dhigan kadibna shacabka soomaaliya u deynayna horta qaada dhigta insha allah anagoo ku qaada dhigi doono marka horta warbixintaan dhegaysana warbixinta warbixin laga diyaariyey waay warbixintan waa warbixin waa qubadiisii hadal say u dhaceysa bal qubadiisi say u dhaceysaa dhegaysanayna kadibna insha allah barnaamijkeena falanqaynta ayaanu insha allah ku falanqayn doonaa annagoo aragtida bulshada isu wadaasan doona maxaa waaye dalka dulaan lagu soo qaado waxaa arkaysaa ninkan waa nala bartay beryahan waa nala bartay beryaha kan waa nala bartay ninku waxaad arkaysaa beryaha dusha uu naga saaray ninkan dusha ayuu naga saareen waxaad arkaysaa inuusan howl kale lahaynba oo markuu baarlamaanka dul tago annaga waxaan ahaynba uuna afka weyn bal aan aragno hadala qubadii uu jeediyey baarlamaankiisu ka jeediyey bal lemisaale talaaliqochu quwadaha waaweyn ee caalamku markay isqabtaan hanjabaad ayay hawada isku mariyaan annagu arrintaas si aad ayay noo cabsi gelinaysaa tan waa qubadiisa oo lasoo turjumay marka dhegaysta iyada bal dhammaystirta qubadda lasoo turjumay marka waxaan dhegaysanaa bal muhimmad ay leedahay waxaa laga yaabaa in aanay kenya tanzaniya iyo koonfur afrika cabsi noocan oo kale aqabin annaga waxa baqdinna gelinaya waa dekadda keliya ee aan haysanno dowladda jabuuti iyo shacabkeedu waa walaalahayo dhibaato ma leh laakiin haddii xoogweynta jabuuti deggan ay islayso rasaasta dhacda waxa ay si toosa u kalifaysaa in dalkeenna aan shidaal soo gelin jabuuti iyo shacabkeeda oo na ogol haddii quwadaha dalkeeda joogaa ay dagaalamaan waxa aad qiyaastaa toddobaad shidaal la'aan ay ku dhacdo etoobiya xaaladdu sidee ayay ay noqon kartaa samonun kayman misaali toqosaal yuevi toqosaal ibaraal samtachuaal dhowaan waxa aan maqlaynay in gantaal laga soo ridayo dhinaca yemanta waa aad maqasheen baan filayaa fogaanta u dhexaysa jabuuti iyo yeman waa mid aan ka badnayn 30 kilomitr waa masaafo aad u yar hubaashii waxa aad ka fakartaa haddii xoogaga halkaasi jooga ay gantaal ku soo ridaan xeryaha milatariga ee shisheeyuhu jabuuti ka degan yahay annagu ma heli karno adeeggii dekadda ma aha culays ayna saarayaan dowladda jabuuti iyo shacabkeeda balse waa arrin ay ka markhaati kacayso xiisadda juqraafi siyaasadeed ee gobolku xoogaga qaarkood waxa ay bilaabeen in meelo durugsan ay wax ka toogtaan saasi daraaddeed annaga oo 120 milyan ah maxaa noo xal ah doorasha nooma furna in layska dhayalsadana ma aha
قي بحر أسفل قابلو ما يتبك بحر لا يوم بدنا عدقان ما يتبك عالم يلم ميو جرا دل خلا او آن ارانين بيها بدعس وانو مهيم او وانو باهن هاي باري ايه قلبات الدنيا دو وحا ايلاد هاي وانو باهن هاي بيها بدعس محا اناغ باهدين او كلي عيب كردگاي هدي آد ليدهين سبول اياتهين او او مقلنتان تاسوا قضب كلي وميش كليا ايه آنو كلا يرسن كرنو حليان دادك قار كيس ايه مرك اي كفل علنيان وحا اي مغدان كوا آن وحبال لسعون مو غين ميا مرك يان عيدان كبادة بسنين دي ميسا يوتيوب ايان ايلهين حليغاسي qorshaha ugu weyn ee aan kala hayn ciidanka badu waxa uu ahaa in aan badu baahanahay qorshahaasi waa uu cad yahay qaar aan xilligaas YouTube lahayn oo hadda sameystay ayaa waxa ay moodayaan in ay tahay arin uguba oo hadda uun timid I think yebahar ailsan ganaba alnabaru mastan sawich way YouTube aan nabaracho yebahar ailsan ganaba ko ila agenda ilan bahar infalgalan annin lo alaynati man kaat fallagot yelanam marabno in aan ku xad gudubno madax banaanida cid kale marabno in aan cid kale weerarno cidda ay tahay in arintan ay ka walaacaan in ka badan Ethiopia waa walaalahayo bilihii la soo dhaafay waxaan Saudi Arabia ka soo celinay 130 kun oo Ethiopian ah oo sharci darro halkaas ku galay Saudi-gu waa inuu ka warwaro arintaasi hadii ay dhibaatoan aan xal loo helin waxa ay dadkaasi gaari karaan nus milyan qof Tanzania waxaan ka soo deynay 1000 qof oo maxaabiis Ethiopian ah Tanzania waa in ay ka warwarsho arintaasi 1000 qof waa tir yar ah 100 kun ayaa ku qulquli kara haddii aan dhibaatoodaasi xal loo helin si la mid ah Koonfur Afrika oo ka cabanaysa Itoobiyaanka waa in ay ka walaacdo arrintani haddii kale malaayiin qof ayaa gali karta waxaan ka hadlaynaa waa tiro ka badan 120 milyan oo qof haddii ay gaajoodaan ma dhimanayaan ee nafta ayay la cararayaan ka fikir tusaale ahaan haddii 5 milyan oo qof ay gasho Eritrea 5 milyan Djibouti 5 kalena Soomaaliya ma qaadi karaan culayskooda ayay kula tahay dalalkaasi ba fudud tahay arintaasi saasi daraadeed waxaan walaalahay kula talinaynaa in ay si weyn uga fakaraan oo ay fadhi ka yeeshaan sidii loo dabaqi lahaa qaanunka ganacsiga ee caalamiga ah marnaba ma aanan dhihin dagaal waxa aan niri si aan dagaal u dhicin waa in aan wada hadalno gaajada wax kasta ayay keenin kartaa qofku hadii uu gaajoodo naftiisa ayuu halis gelin karaa ee laakiin waxa mudan intan tan tiyora ka dhaanto tiyora tara dhaanta oo tanadii la yiraado ee dana dan hanjabaad oo wax baasta laakiin hanjabaad si tiyoro hanjabaad xog badan ma marka uu si uu si dhameyn doona fudi doona soo ka tarabadku soo ka tarabad mid fuun raasun yibada madaxweyne ra'iisul wasaaraha ahmed abiyad waxa arkaysa in horta runtii ay arintan ka adeey tahay dhab ما هو حرد إيه لسنة ماشو جيسان لايب إنو جيسان أيو ودكت حو كورا دينا وعدس وحا أودس إتوب إيه وحيت هاي ديارة دان باقار ماليرا ديارة دو تركي كيبي ديارة دا سا وحي تستي مرغو أو سنهايم بايرداغ ميت ها ديارة بايرداغ دار ها بايرداغ أيا نور حبو هستا لو حبو هستا يسد حبيتا ما قاني سد حلاسو أيا وحي تستي أود أود وحكو سمين كرو مركن نيكان dowladda hadda u jawaabaysa ama amaarta ii sheeg maxaan ku jiraa waddanka say tahay u jawaabi kartaa hadda anagu ilaa hadda ma hayno oo dowladdu sidee waa aragnaa siyaabo markii hore uu saar u hadlay umuus hadlay hadii hadal adag u heli lahaa hadal adag muus helin hadal hoose unbaa iyo guud hoose unbaa maaratay meesha ka yari ha yeeshee ninkan wuxuu u durbaantumana si kastoo noqoto wuxuu durbaantumana inuu dekad helo dagaal inuu ku helana u rabo oo maslaxa uusan ku raadinin laakiin ilaahay waxa kabareena in shirtiisa ilaahay ummad Soomaali ka duwan hayashay dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa waa midii lagu madoob ummad Soomaali ay ku madoob leedahay as leeyahay haduu ninkan soo qaado hawo ay ka gasho dhulka Soomaaliyeed ama ay ka gasho dekedaha Soomaalida ilaa dekad kaliya ma rabe dhul iyo xurra magaalooyin dhan inuu baab u qabsado haddii aad dhihi lahaa seela cadda seela wixii dhulka ma heeraarsan oo dhan xuduud ka bilow xuduud kushada ka bilow ilaa seela dhulka ku deedsan oo dhan ugaran dhul noqon kara hal dal noqon kara qaadana maana dul salma ama dul kaweyn imaaraadka ama suuudi kaweyn imaaraadka ama kaweyn maarta qadar ama kaweyn maarta bahrain ayuu qaadana marka yaan lagu fikirin yaan lagu fikirin iyo salnaanin marka waxaan rabaa bal dadka Soomaalida waxaan caawa ku falan qeynina bal maxaa looga hortay kara maxaa dadka Soomaalida waajib ku anaga se dadka Soomaaliyeed ma ku baraarusiin qubbinkan qubada markii labaad baarlamaankiisu ka jeedinay taasoo cadeynaysa inaysan xaqiisa sahal ka ahayn bar dhabeenadu xulaha هذا الكيس كلا لا فسره
لكن وحا حقيقة إن أسيك الله فسر إلا كسيد هذا الكو أها الله فسر هذا نوع عركس إسر هذا كلفتيس أيو ديب سونولي مركا إسر هذا كو مديب سونولي وحا عركس إنو ماشي لفتي دي شري أو هذا نكهل أوكي هبا كهلو وابنكا دمعي سو جدنا لكن ذاك الصوماليد انتي أرتي أي كغوان مثلا يابا إن ذاك الصوماليد أرنتان أي كبرى روسيين ما مولا دار كجير نوع دون هذا marta ee runtii wax laga naxo in hata maamulka iyo xukuumadda wada ka jirta nooc doonta haatay ama itaalka doonta laatay ayan u jawaabeyno aad oo muddeen afka gacanta saarato aamusanta halkaad naga socotaan oo warbaahinta SWTV Soomaali Dan TV hadaba ku xirro Soomaali Dan TV oo maruba la qaybsa asxaabtaada wararka wadanida dalkii dadku hadh tareen isla markaasina muhiimadeen waxay tahay in aan bulsho caafimaad qabta ee dal nabad qaba iyo umad is wada rabta in aan helno insha Allah ilaahidkiis sida aan jecelnaa waxa rajada aan qanacayta إن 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 أحمد أبيض وعشر ذكر سومالي ودقال وأكسونا دقال كسب دقال بض دقال كي وتوبي سومالي كسو قادم حلي مدشة إتبت يتوبي عشر أيال أي كبر تركز وحلو قالت إن سومالي أي صندوق لمن أي سنين ضد نول أيهين وأنا ضد أن سيسهلا أما سيسهلا أنا بالكود أما أصير على غير كرن إيه تهاي أو ضد نول حي أيهين أصير عمر كار موداي إنه سيسهلا ذلك هو قف سكره وأنا بعد يوتيوب موي مادين مقدشة لكن محاك الرعب كبتي مارة تعيده كل عالم وهوجي بلاك الرعب أي مقدشة كتجد هذا وحرنا أنا بالأرض تسعة وأنا فرقيت برمش كيوم كاس إيو ديرت كسار دونم وعجعل لك كاس إنا مكوف فرقينهم شعب كسومال برار وسنا أنت لك أي خبر أرد تاس صنع مقدسة هدي حكومة كجواب إيش جير بري ملاقي يا وإنا أيون أي نمكان دقة سوق هذا ولو هذا ذاك أنت سبضان أي كوم مثلا يعني هو نكار دك الدور هو إتاه إريتريا ونضن كلهن سوماليا هذانا إريتريا دل دول اللي أبابلوما سوماليا دول ملا أو دول نمدد وأقطع هير كتاجته مركز تعب أسيق سهل محق سهل نادي ما بيردا غرا بيردا دا مدارد اللي ميا بينو شفتي بروح أركي أنا كغب جلها أورا إدبلو تي في وكيل ورد كس مقدش سومال ودر تي في مقدش جو أرمانا فرقية سمركة سياسي سومالي سياسيين سومالي دك السياسة سومالي لوت كله قوي هاي أيام بركة وكور جينا عبد الله عاتي بركور يس كسره سومالي ودرتي في ساحة بركور يس حبيبي ناس السلام عليكم أحمد أبو عليكم السلام ورحمة الله تعالى كسره برامج كعو وكله هاي وحن سلام يا دمان تعود يا شا استياشا كجرا تادي ودن تي في ان احمد وهرت اثيوبيا مانتا تبر اي صوماليا تبر اي صوماليا ليه ما قشاورت ها سيونا سلوم لها هرت اثيوبيا مانتا تبر اي صوماليا اي تكت اي قبصت اما اي كسو ويررت ما هيسو ان أرغدارنا تكد ما قبسته، حابنا ما قبسته. أنا وحن أجن هاي إن إثيوبيا وسعر برة كدعي، أول كي دولار إن دولار كنا ريال لو صرفه، مركا، تجعله قد حيا، أورميا جبهة أورميا يو إسحيان، أبي تجعله حبشيدا. يا أبي أود حياة كيتك يقولي بكل شيء جرتوا جبهة دي تي بي ألفتي مركا وحوي إسكسي جيدين وكجيدين هيو أنت أسوأ عدوة وليه يحي هدنا لكي صومالية مسيحين هيو وحو البفلو وقدون كودان دولة عدو كتاي أصدق هذا هو حشيس ليا ودنك الشينا ودنك الشينا إمريكا نماش أي كلام ريان أما شغل بيت كلوات قرنيسا مركع علادين نوع عاصة إن إثيوبيا لفتك هذا الله سمين هايو برنامج الوفرة هايو واحد جيره هذا التكت هدي وقبة هاي هاي تكت جبوتي وحليها ترين صوق هذا كون كونتينر مركيبة oo wado waxay gashaa arso wadana dirir ay ka soo dhacdaa marka intaas oo trillion ayaa lagu dhisay wadooyinkaas
tanu kasi fogo seela hada wad isay hadu ira soos erbar ee alaad ku jira wa inu hela inta soo trillion ah oo dhaqaale ah ma heli karo marka waxaan filayaa in ay ka tahay iskaga sii jeedi Oromiya iyo Amhaaro iyo Tigre iyo balaayada waxa ku kacsan kow waa cadaw kaliya ay leedahay Soomaaliya iyo Itoobiya way waa cadaw kaliya aan leenahay waa Itoobiya iyo Kenya marka waxaan oranayaa ummada Soomaaliyeed isku tashta horta ba isku tashan karaano maalba hebel iyo qabiil hebel iyo nuk hebel iyo hadda iyadii lafteedii la soo faragashay 95kii buuq soo baxay ayaa jirtay waxa Soomaaliya la yiraahdo waxaa laga saaray qariirada Afrika marka ilaaha ka saari kara gaal kama saari karo marka ilaahay anaga qaluubeen isku soo aadiyo haddii isku dayo dagaalna waa tii lagu midoobi lahaa hadda magaalada Seyla iyadoo hub aysan haysan iyo Axmed Guurey dagaal uu ka bilaabo kagana guuleystay Itoobiyaanka marka taariikhda Itoobiya waxaa lagu qaatay iskuulada ku soo qaadanay iyo qoraal ahay taala haddana fiidiyo iyo waxaan hayaa waraaqo waaga 95-tii la qoray qaaradda laga saaray Soomaaliya marka taasina lagama saari karo Itoobiyana maanta waa tii Soomaaliya ay ku midoobi lahayd Seyla dowladna ma haysana maanta dowladdu waa haysanaa waxaa dowlad ah shacabka weyn shacabkana waxay adduunka ugu necab yihiin oo isku habaaraan oo isku caayaan yuhuuddu ku dhashay iyo amxaarkii ku dhalay iyo wax saasa marka way fiican tahay inay isku soo dayaan inay soo damacayaan Soomaaliya laakiin cabdullaahi jawaabtan soo loo qaadan maayo inay dhabta jawaab lagu si toos ah lagu weeraray oo weliba markii labaad ahayn saddex mar oo hanjabay waad garanaysa saddex mar oo hanjabay uu yiri YouTube-yada muwaysan fiirsan dadku inaan ciidan badal leeyah inaan awood leeyah inaan bal'aan marraabada cas noqon karin waa arrintiis weeye waa damac waa ku jiraa laakiin waxba ka faa'iidi maayo Soomaaliya Soomaaliya waxaa ka faa'iiday Itoobiya xamar ay soo gashay iyadoo kumayaal kuna iyadoo meed ay ku baxday wala fentry aga baxday xamar anagu waa taagneen lugay aga baxday xamar iyo wala weyn iyadoo ka baqanaysa wiil yar oo aniga wadanka Itoobiya gaadiidan ku waday 10 wiil oo all NF ah yaa waxay ka hortagi jireen guuto amxaaro ah wax ka fulaysan ma jiraan marka insha allah haddii ay isku soo dayaan sayl caday isku soo dayaanna haddii way ku jiraan aad yaa abdullahi alkariim axmedow adaa mudan mana isku soo dayi karaan wuxuu ku seexinayaa jabhadaha ka soo horjeeda oo qodaha waaweyn amxaaro oromiya TPLF balaayo dhan ay ku kiciyey haddee marka nin islaama iyo nin kufaarna mar walba guusha waxay raacaysaa qofka islaamka ah intaasaa naga baxayaa Soomaaliya ha isku tashato abi waxyaabahan xunxunka ah oo uu ku hadlahayana insha allah waxay uu dareemi doonaa kulaylka ay leedahay Soomaaliya ala cisig aada umaasad tahay cabdulla aada umaasad tahay aad yaa umaasad tahay guulis brother halo salaam taariikhu dadkay barta inay tantood gartaan alaykum salaam saara ku soo dhow Soomaali Wadan TV caawa iyo falanqaynta barnaamijkeena falanqaynta iyo faallooyinka adigu waa maxaa ka dhila arintan mowduucan caawa masar mesh Axmedo horta wax laga calool xumaado waayo Soomaaliya
وحواية ولوسو شقتجي ما فهمتي مد لواد نكاسي وحو ودار رايا مركز توحي تهاي نيجي وحن مثلا نكان إمارات وطو إمارات قعنتك وطو مركز أنا جوحة مثلا هاي إمارات ميل وصو قلي يا إنه وح لوق هذا وحتى الشيخ مصبيح قعنتو أيوه رالي لوق لوق مثلا هاي بقرتي مركز على السياسيين تقول كل أرد أرد على تاسام سنة بكوس نين كان واعرك تسيدي برسيس وكل أسود وي بقر محل جركي إمارات كواعرك توبي سيدي لو أسود وي دقال كمركو كجر توبي سو إمارات كعوناي وأجيدي مركا إمارات ميلو كجرو كجرو والله إنو سحسن وحبا ما يديكر واعرك تهدى أبلجيس إيب انتليري وأبلجيس حسن إيبي مركا وحكستاء حسن كفلو داد أنا قد دمير له مقبنو maareeytay dadkeen waarta baarlamaankeen lacag waaye madaxweynihii lacag waaye marka wax meel aan maanta meel aan ka jilicsanahay iyo meel aan ka jilicsaneen maanta waxa way waa baarlamaankaas baarlamaankiina waa ka arta axmedo ilaahay soomaali qabta maarta ilaahay ayaa la qaba laakiin ninkan wuxuu u hadlay waxay tahay waa nin wax isku og marku ala malaya marka ما لقيها بقى إن أرنتان سات شيء جسوا دت بقى عن كل هاللي هذا ما لقيها مركب إن وهايستو قرانشو وما ملاذ قاركود وكيس تما حكومة ده هجرب أما تيجي تكتاه تما تهاد جوتها هتيجي مايا أحمدو فيري تيجي تكتاي إيه نشوفه ده ست حد كذا أفرت كنا لسي سموجي وحاسو ده حد ما جستو وحان حد وحي وصب بحين waxaan ninkan waabixay imaaraadku anina ka dagtay imaaraadka markuu aaday ninku wuxuu kula heshiin oo maqleysan newskan waa dhageysanaysay aniga waxaan raayigeyga aniga aaminsanahay oo aniga aaminsanahay waxaan aaminsanahay waxa ta axmedow imaarad meel uu ku jiro inuu hurka bilaabmo fidna kama dheeraale fidna kama dheeraale fidna kama dheeraale meel imaarad ku jiro may anaga dad maxaa yaa imaarad meel kale xagane anaga dadka Soomaaliyeed maxaa ما ها أنا جنوجي وأنا سبين لقط نقل خلاص مرك. أفيري أحمدو، ووكو مشغولية، ووكو مشغولية فيري ما مل قبلاتكو كو مشغولية. مذول بمعارك العقل جسوا يعني ماشي أنا على الدجال ما يكوها يعني مشغول وسكجر دي وحوجي الصومال دين تز إن العقده على خفول بالعقل وحنا دجال ما لبلا وسكود الكن كن كر إما كن كن كر إما كن كن ما كفينا إلهي إنه إمارات نقدر نحبهي مقدو إمارات نوجرو ولقد الصومال دجميسو نكاس وح الله لوجدد ربنا وقال أدون كانوا حقوقات أحمدو قفك قال كأ المر والبالله يليناي أو قفك مصر إن كانوا كلوا جيدا تسعه ما سنت إلى أكبر يعني إنه مدن قلبي قد مركو على هاي وضميت مرك عدات فرين فريس أو عدات الصومال جارسينس ما حد يله أنا جو حنديلا شعب الصومالي دو حنديلها سياسي ما أنتم متلاين مجو نول بابا نكيس بنتي سوفير سنويا محاعنا محاعنا واي مركا شعبك إيدادك السياسيين تأقلي غاله إيدادك الدمير تودا إيسا ديمن إينا لكعو أدون وينها ومعرفت ماشا وحالو يسكو دغالي وميديو وحو حلقو قادنا هاي معرفت ولغا أدكان كار وأدون كل غلوقر وعرفتي بالغا أدكان كار مركا وحواي dadka inay kacaan maartay ay arkaan ee dhibaatada arkaan shacabka iska dhiciyaan ninkan qori aso waa arki doonta axmedo qori aso nariidin u qaadana qori aso nariidin qori ilaahay kamari waa maasanta guulaysi saar aad yaan ka mahcina waqti qali la qaat ilaahay dowladu san maray faarixu dadka barkaa ilaahay santood gantaari Arisu takke bartha, ine dooratu sanmarani. Inna madanto, inna madito.
arinta sharci darada in wadan la weeraro mareykan baa bilaabay ma garatay afghanistan iraq meelaha ma garatay dagaalkii golofka la sheegayay dagaalkii la lahaa alqaacida iyo waxa la lahaa waxbaan laga jijibiyay dagaalka iraq shaqo kuma lahayn waxana loo weeraray wixii wadankooda ku yaalay ma garatay waa hadda soo baxday daacadaha mareykanka kordhan waa laga sheegay macnaha waxaan ka wadaa pointiga imaado adduunka hadda wuxuu ku jiraa xeerka maarata xeer duureedka ma garata haddaad xoog leedahay macnaha ninkii xoog leba xabagta goosta waad ogeed liibiya sida loo galay waad aragtay suudaan sida afka loogu dhuftay meesha syria waad aragtay yeman waa aragtay innagana waddamada la magacaabay baa ku jira dhawaan waxaan dhegaysanayay brogram nin uu maraykan la yihahda wesley clark uu sheegay uu leeyahay todoba wadan oo soomaaliya ku jirta in la baabi'iyo ayaa macnaha muddo qurnaantidii laga hadlayay ma garata waaga marka arinta sharciga adduunka halkaasuu marayaa waxaan u imaanaa ninkan waxaad moodaa hadda inuu leeyahay boqol milyan oo gaajoon ayaan haystaa marka boqol milyan oo gaajoon ma qabsato ma garata adduunyada waxaas laakiin wax ku hadlaya ilaahay ku dhaashay siyaasi saas u hadlaya leh dadkiiga baahan baahiba marka waxaana lahayn inaan xaq dadkiiga dhibaatoona marka waa inaan strateijiyada iyo halka saasa qof siyaasiya ma tahay inuu arrintaasoo kale saasoo kale u hadlo horta aniga arrimahooda dhaqaalaha war uma hayn nin horey u hadlay baa ka hadlay oo yidhi sixirbarar xun baa ka jirta xaqiiqdii laakiin awalba weligood waxba may heli jirin awalba waa gaajoonayaan ma garata taariikhda adduunka ma dherginay ma garata marka gaajadan hadda haysana tii kun iyo sagaal boqol iyo lixdankiina ka badan tahay u malayn maayo laakiin ninka hadda hadalka aynu maqlina waxa weeye boqol milyan baan haystaa boqol milyan baanu nahay oo adduunka waxaa la maqli jiray dadku inay ku faanaan waa badan nahay sida nigeria oo kale sida masar oo kale oo xoog baanu leenahay oo adduunkan afrikaan wax taraynaa laakiin boqol milyan oo le waan gaajoonayaa haddaan gaajada layga qabanna baddan ku hunqaacayaa ma garanaysaa south african five million u diraya tanzaniyan shan milyan u diraya kenyan shan milyan u diraya eritrea shan milyan u diraya waxay ku tusaysaa dadnimada dadka xabashada la yidhahda ma garata maxaa inagala gudboon marka waxaa inagala gudboon ninkan saaxiib buu leeyahay ciidamaa loo tababaray ajenda keligii uu wata maaha ma garata muddo saddex sano mise shan sano laga joogo yaa waxaa jiray dokumenti ka yimid dhinaca ruushka documentary buu ahaa video buu ahaa wuxuu ka hadlayay sababta waddan aan bad lahayn uu ciidan bad u samaysanaya ma garata sax marka documentarygaasu aragti macnaha ay qabaan waddamada reer galbeedku ay qabaan waddamada carabta sacuudigu ka mid yahay abudabi ka mid tahay gabadhii hore way magacowday creditka la siiyo mainly labadaa waddan aragtida ay qabaan waxay tahay waddamada sacuudiga iyo reer galbeedku in itoobiya lasoo gaadhsiiyo badweyne